إنا لله وإنا إليه راجعون. رنتي مانتي ومالين أدرك كرتان مصيبة حركة كالعضي وحن رجعين إن إنتي دمتا الله أمنا حريستو إنت داو عن الله عافيو مالكي كبر برين بدل خير خبا الله كوزو زياديو إن شاء الله تعالى وحن رجعين إن دتكاني عدو قود وحوها الشباب نبر أتسوقي سنحتين ملي وحن رجعين إن دتكاني أي أدكيسي مكا قادان إن يعني دعدوين كفوش رحون أو فلين مدى أهو كود عايو كان ديار قروبان سيدي أي قعمها سكوب بسلاحين وهرتق لهايين وحن لايا هاي ورفشادي وقدم بيسي نافك حوالها مركا لبرايات دغيضها وقدم بي ورفشا بديه ونفتو كسر بحيسو مركا شباب قبل كودي دعا رفشادي وقدم بيسي واي دادكو إني أدكيستان أي دلغاتان ونا ديار قروبان سيدي أي وهرتق لهايين يحيابها نوعان هو دقارها نوعان أه لامها أمنيقان وحن لايا هاي إني gacmaha iskabsadaan shir degdeg ah isugu yimaadaan kana foojignaadaan yani una diyaar garoobaan sidii ay ugu hortigi lahaayeen waxaan kaloon rabaa in bulshadu ay la shaqeyso laamaha amniga amnigu ma shaqey karo hadii uusan haysan yani xogta iyo macluumaadka bulshada xaggeeda ka imaana waxaan rajaynayaa bulshadu ugu baaqaya in bulshadu la shaqeeyaan ciidamada amniga waxaan leeyahay maantay guri kasto yani xanuunku waa gaarsiisan yahay hadii ay maal ahaan lahayd hadii ay naf ahaan lahayd hadii ay dhimasho ahaan lahayd hadii ay dhaawac lahaadeen xataa waxaad arkaysaa xoolo yani halkaas yaalo oo yani waxay galabsadeen ala arag marka waxaan soo jeedinayaa bulshadu inay la shaqeyso laamaha amniga waxaad moodaa in yani amniga iyo mandiqada yani ay siyaasad kala duwan oo yani ay siyaasadeysan tahay waxaan rajaynayaa cid aan hoggaan lahayn oo aan yani meel maantay mas-uuliyadda rasmiga ahi taabanaysa aan jirin oo looga dambeynin ma noolaa karto waxaan rajaynayaa in laamaha amnigood waajibaadkooda ay gutaan inaan la siyaasadeynin inaan la soo dhex gelin waajibaadkoodana si laba jibaarin ay gutaan mar kale waa ka tacsiinayaa wixii halkan ka dhacay waxaanan ka qaadi doonaa inaan u adkaysi iyo diyaargarow cadowga aan furumaha cadowga lagu soo jibiyaa yani gudaha yani dadka marin habaabina marka insha allahu tacaala wadada saxda oo yani cadowga aan ku baabinayn nagama weeci doonto insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan bulshadu iyo xukuumadda iyo dowladdu dhammaan ay si laba jibaari doonaan yani sidii loo xaqiijin lahaa in dhammaan dunida laga waayo iyo guud ahaan soomaaliya in cadowgaasi arxanka daran oo wax uu reeba aan la arag aad iyo aad u mahadsantahay.